hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso mashaqadii zoobe ee 29-kii Oktoobar ee bishii tagtay. Warbixintan ayaa waxa ay ka kooban tahay saameyntii ay lahaayeen qaraxyadii dhacay, wax ka qabashada dadkii ay saameynta ku yeesheen, iyo sidoo kale gurmadka loo fidiyey dadka dhibanayaasha ah ee waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyadaasi, iyo tirakoob guud oo la xiriira dadka dhintay iyo sidoo kale dadka dhaawacmay. Warbixintan ayaa waxa ay u qornay sidatan: taariikhdu markii ay ahayd Sabti 29-kii Oktoobar 2020, abaarihii 2 duhurnimo aagaarka isgoyska Soobe waxaa ka dhacay 2 qarax oo saxiixay, qaraxyadaasi oo geystay dhimasho 119 ruux inta la xaqiijiyey, 334 dhaawac ah, waxaa la la'yahaba la yiri 13 qof, iyo burbur hantiyadeed oo lagu qiimeeyey malaayiin dollar. Warbixintan ayaa waxaa lagu xusay sida hay'adda maaraynta musiibooyinka ay uga jawaabtay xaaladii degdega ahayd ee Soobe. Waxay hay'adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee Soodma, gaar ahaan xarunteeda howlgallada gurmadka degdega, bilowday ka jawaabidda xaaladda iyo ugurmashada dadkii ku waxyeelomay qaraxyada iyadoo la isticmaalayo wargelinta hore ee xaaladda degdega ah Initial Emergency Notification. Xog ururin iyo qiimeyn kooban kadib, waxay hay'adda maaraynta musiibooyinka howlgelisay baa la yiri xarunteeda howlgallada gurmadka degdega ah, iyadoo laga bilaabayo isuduwidda wixii gargaar ah oo la heli karo. Waxay hay'adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed ay si degdeg ah u diyaarisay baa la yiri xarumaha ku meelgaarka ah ee wicitaanada gurmadka si loo caawiyo qoysaska ku waayey, uga dhintay ama uga dhaawacmeen dadka qaraxyadii Soobe 2. Waxay hay'adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed ay si degdeg ah u diyaarisay baa la yiri xarumaha ku meelgaarka ah ee wicitaanada gurmadka si loo caawiyo qoysaska ku waayey, uga dhintay ama uga dhaawacmeen dadka qaraxii Soobe 2, iyo in loo fudeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhiiggooda u shubaya walaalahooda dhibaatadu saameysay. Kadib dhibaatadii dhacday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka shaqeynaya gurmadka. Waxay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo kaashanaysa baa la yiri maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga wasiirada howlgelisay 3 xarumood oo loogu talagalay isku duwidda iyo sare u qaadidda dhammaan dadaalada gurmadka. Hay'adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliya iyadoo ka duuleysa baa la yiri waajibaadkeeda qaran ayaa waxa ay samaysay guddi heer farsamo ah. Hay'adaha dowladda ee qaybta ka ahaa gurmadka waxaa ka mid ahaa baa lagu yiri warbixintan: hay'adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasaaradda amniga, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, wasaaradda warfaafinta, maamulka gobolka Banaadir, iyo jaamacadda Umadda. Guddiga farsamo oo ay dhistay hay'adda ayaa waxaa loo qeybiyey baa la yiri kooxda caafimaadka, kooxda wicitaanada iyo xog ururinta, kooxda saadka, iyo kooxda isgaarsiinta. Warbixinta ayaa waxaa lagu xusay saameyntii ay lahaayeen qaraxyadii Soobe. Baaxadda iyo saameynta qaraxyada waa mid ballaaran, iyadoo xogaha ilaa haatan ay sheegayaan baa lagu yiri warbixinta dhimashada inta la xaqiijiyey waa 119 ruux, dhaawacyada inta la xaqiijiyey waa 334, halka dhaawacyada culus ay yihiin 33, dad kale la'yahay ayaa lagu sheegay 13. Wadarta guud dadka ku dhaawacmay, dadka la la'yahay iyo dadka ku dhintay ayaa waxa ay gaarayaan 466 ruux. Warbixintan ayaa waxaa lagu tilmaamay in qaraxyadii Soobe ay saameyn weyn ku yeesheen 2 degmo oo kala ah Hodan iyo Wadajir. Xarumaha ganacsi ee qaraxu uu burburiyey marka la fiiriyo dhanka degmada Hodan ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 28 xarumood. Degmada Wadajir ayaa la tilmaamay in ay ku burbureen 45 xarun oo ganacsi. Lacagta halkaasi ku baabaaday ayaa la sheegay in ay gaarayso 1,209,850 dollarka Mareykanka. Wadarta guud xarumihii ganacsi ee ku burburay qaraxyada ayaa waxa ay gaarayaan, sida warbixinta lagu sheegay, ilaa 73 xarun ganacsi. Wadarta guud dhaqaalaha ku burburay qaraxyadii ka dhacay Soobe ayaa gaaraya 1,517,000 oo dollarka Mareykanka.
deeqaha lacageed ee la yaboohay ayaa waxa ay ka kala timid beetiray hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka, hay'adaha iyo xarumaha ganacsi ee soo socda: Dahabshiil Group, Hormuud Foundation, Premier Bank, Beko, Hayad Market, Astan TV, ganacsato, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, shaqaalaha rayidka dawladda, xiriirka guud ee shaqaalaha dawladda, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Warbixintan ayaa hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka waxaa sidoo kale ay ku xustay sida loo wajahay musiibadii dhacday. Madaxweynaha qaranka ayaa codsaday baaliyare in dalka la keeno dhaqaatiir takhasus u leh la tacaalida dhaawacyada culus, daabuladii dhaawacyada oo la kala geynayay isbitaalada kala duwan, ugu deeqidda ama shubidda dhiig dadka dhaawacmay, cunno qaybin la geeyay isbitaalada, daawooyin la gaarsiiyey xarumaha lagula tacaalayay dhaawacyada, nadiifinta dayactirka iyo furitaanka wadooyinka iyo meelaha ku burburay qaraxyada, u qaraamid dhaqaale dhibanayaasha, wacyigelin joogto ah. Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa sidoo kale waxa warbixintan ay ku xustay baahiyaha hortabinta leh, caawinta qoysaska ku waayay ama ku dhaawacmeen xubnihii ay ku tirsanaayeen, caawinta dadkii ku waayay ilahooda dhaqaalaha ama nolol maalmeedkooda, in agab caafimaad oo ku filan la gaarsiiyo isbitaalada oo ay baahi agab ka jirto sida agabyada gargaarka degdega, daawooyinka loo isticmaalo xaaladaha degdega, tiraanya bixin in loo sameeyo dadkii ku waxyeeloobay dhibaatada. Hay'adda ayaa sidoo kale waxay xustay caqabadaha taagan. Waxaa laga maqan baa la yiri hannaanka loo maro habraaca shaqo ee xaaladaha degdega. Waxaan jirin baa la yiri sharci la isticmaalo xaaladaha degdega ah si la isugu duwo agabka hantida aan looga maarmin ka jawaabida xaaladaha degdega. Waxaan diyaarsaneen qorshe meel la wada dhigay oo si degdega ah loo howlgelin karo haddii masiibo dhacdo. Waxaa gebi ahaanba meesha ka maqan baa la yiri oo aanan shaqaynaynin bangigii dhiiga. Qaybta dambe ee warbixinta ayaa waxaa hay'adda ay ku xustay soo jeedin in si degdeg ah loo diyaariyo habraaca shaqo ee xaaladaha degdega, kaas oo si cad u qeexaya kala dambeynta iyo waajibaadka shaqo ee hay'adaha dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, in la sameeyo sharci loo isticmaalo xaaladaha degdega ah kaasi oo caddeynaya in ay tahay waajib wadareed ka jawaabida musiibooyinka qaran si mutadawacnimo ah, in la diyaariyo lana fuliyo qorshe diyaar ah marka ay musiibadu dhacdo. Qodobka ugu dambeeya ee qaybta ka ah soo jeedinta hay'adda maaraynta musiibooyinka ayaa ah in la dhiso lana howlgeliyo kaydka bangiga dhiigga.